اسمك معارض كوداني اياك بعيالة غارسيا دقمدا لاسكيل ديقانك دعر برو وحان اركع ايسي مسؤولين تا حسبك اسي معارض كوداني لطاليها قدوميا حسبك معارض كوداني ارماها ديبدا مروفاد مسعيد يحبنك لدوان او كتر سان حسبك اسي انت اي سعوتي مناسبة دي قيب انت اقب كاسي عيارهنا وحال كاسي لغت شيدي هذا لك لدوان يقو قور انت هالكاسي كهدين اما سوري انت حسبك معارض كوداني ادعى البروق يحمل كردوان كل فاطمه ان فاطمه سعيد او وسيرك وسيردي هورنا هيدا بري هور ما انتنا وحنا لله وحنا ادكنت وا هدي دون اكسد نو كنت وان كا غدون وانا كلا وريغني انت هاي وحك بدن بو كاسبنا انت هاي وحك بدن با دغان كاغي دغمدادو وي كاسغيا waxa kastoodu qaban karto xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba dhankeeda iyaduna waxa halkaas ka hadashay Marwo Faadumo Saciid iyo xogayaa ciyaaraha ee xisbigaasi mucaaradka wadani waxaana yiraahdeen bisatay nasiib daradaas xukuumadu kaliya waynu xukuumaduna way leedahay inuu waynu lanahay bal ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ubadkeena aynu ku tabcayna ee hooyo maalin kastaba ay cadceedda u taagan tahay aabana maalin kastaba uu xamaalayo halgamaayo waxa aynu u soconaa wax weyn u bixinaa yar waa jiilkeena ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ay xukuumad caadila oo caruurteena hoos u eegta oo dan yarteena hoos u eegta baynu ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina siiyo waalidkana waxaan leeyahay waan ogahay dhibaatada idin haysata ilmahaagi markuu maalin kastaba kaga dul ooyo oo yiraahdo hooyo intaas oo dhan baan iskuul ku jiray intaas oo dhan baan jaamacad kugu jiray intaas oo dhan baan fan garaynaysay oo lacag cadceedda iyo bacadka ay fadhiday maantana mustaqbal ma hayo meesha aan shaqada u tagaba wasiirba inankiisi yaraa ama inaan u adeer u yahay ama inaan u abti u yahay meeshii galiyay maanta waad garanaysaane meeshii ay kuweytiga ay inoogu deeqeen kuweyt ay tiri agoomaha waxa loogu baro maanta wasiirada caruurahoodii baa ku jira iyo agaasimaha caruurahoodii baa ku jira caruurtii agoonta loogu talagalayna waa kuwa cidla heehaabay qof ka shaqaysa arrimaha dhalinyarta iyo ummadda oo dhan marka degmada Laaskeel iyo ummadda iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa de waxay Faadumo haysaa doorkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland ayay Faadumo Saciid haysaayo weligeedna haysay imkana haysaa marka waxaan leenahay Faadumo jasaakallaahu khayr ilaahay miisaanka sanadka kugu daro oo wasaaraddu iyo fadhiisatay faadumana wasaaraddu iyo soconaysa marka waxaan leenahay doorkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha haysaa iyadoon loo dooran oo xisbi mucaarada bay maalin walba degmi iyo tuulo qalab gaarsiinaysaayo siday dhalinyartu u noqon lahayd u jihayn lahayd u barnaamij ciyaareed ama dhiirigelin u samayn lahayd marka waxaan leenahay jasaakallaahu khayr kulli xisbi ahaan anaguna Faadumo iyo xisbiguba siyaasad bay ka leeyihiin dhalinyarta iyo ciyaaraha marka aad iyo aad baan Faadumo ugu mahadnaqaynaa doorka muhiimka ka qaadatay ilaahay ina miisaanka sanadka ugu daro dhanka kale garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa iyaguna ka hadlay arrimo la xidhiidha tahriibka iyo deegaankaasi qol caday iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen waxaan maanta halkan isugu nimi ee xisbiga wadani waxaanu halkan maanta aanu isugu nimi inaanu ka tacsiyadayno walaalahayaga ku dhimanaya badaha runtii waa markii ugu faraha badnayd ee reer Soomaaliland ee qaraqanka waa qaraqane ay ku dhintaan waxa ka dambeeyana waynu aragnaa bankii gool cadeeya wad arkaysaan dhaawacyada iyo dhibaatooyinka ka dhacay bankii ban gool cadee dhibaatooyinka ka dhacday wad arkaysaan gool caday inay dawladdi iyo shicibkii la iska horkeenay iyadaana mas'uulka dawladdan iyo diraysa inama yaro dhalinyaro iyaguna wadanka aan kala garaneyn waxa ku kalifay hiranka yari 22 jir buu ahaa inuu tahriibo markii uu ka waayay dawladda maanta jirta shaqo wuxuu yiri hooyo markuu meel dhex maray uu nagu yiri waxaan doonayaa hooyo inaan tahriibo tan haddaan shaqo ka waayayna waxa ii dhaanta dhimashada ilaahay waa subxaana wa ta'aala haynaga sii istimriyay iman saadaqa ilaahay waa subxaana wa ta'aala waxaan baryaynaa inuu ilaahay naga sii istimriyay iman saadaqa hooyooyinka halkaa ku geeriyooday in dadkan dalkana ilaahay caawilna ku soo celiyo ciyaalku shaqo la'aan maxaan ku dhahay kalsooni la'aan iyo wax tar la'aan
جامعاد مت كب لقى بحين وايو ميد معان قراي قري قادي بريس كبا كب في لان وايو ميد معان قراي وحو صابر طيو معان قراي علا ولا تانجا ياركي مصيبة سومالي لان كسوية توي مان المدوب بين هيد إنا لله وإنا راجعون كان لو عياريا دمان سومالي لان بو صحاميا قلبي دي يا بري بقربوه كفدينيا ما بيد الحي دم هانغو باغيا امو غبابينو غرات كسوا دنيهي الله ما تالي ترتي بو صونيا ادا وها ومد سو ودفاعيا قبيا لدي قربون كل ديريريا اين اي اعتراف الهام بو عرريا إناي قتيرا فلان بو عرريا halkan ay ka cabarayaan iyo waxan ubadka ka eryaya aqalada ee arurtu la ordayso arurta hadii xarig uu loo miciinsado hadii xil loo dhiibi waayo hadii ki xil loo dhiibay waayo loo dhiibay qurbaha looga yeero hadii aan waxyaalo badan la eegin ubadki way cararayaan dadinayno arurtu ma joogsanayse ay aha inuu isugu tagno awladeenana aynu ka daba tagno ubixii dalku u baabay oo dadkii waxan ku ubixii dalka ma joogo oo hadaan ku jiraa xafada xawaadle wallahi oo billahi oo tallahi baan ku jiraa 190 ayaa bil walba ka baxaa ummad joogtaana ma jirto udub way tagaysaa ayaa taariibin wala kulmiye tagaye ubada waxa taariibina insha allah bismillah kariim inta dhalinyare badde naga dhamaatay in dambe insha allah in qabsamayso taas oo kale ilaahay baa ka magan galay dhalinyaradana waxaan baaq dheer cud dheer iyo cud gaaban baa waxaan u direyna insha allah dawlad baa iman doonto tan bedeli doonta dawlad idii heelin doonta dawlad waxa maabsiinayo waxa doonaysa idisiin doonta had tahriibina walaalayaal badtaas ku gurina ismaan ahmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa